بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. قلبت وحا فرصة وينية إن كورنيل عبد الناصر يو سراكي الحجينة ذا يو سراكي شكلة بيشة أصعته ديجان كي يدي بحرينتي إيران إن أنا ألقى بكسجوتي فرصة ده صنارك تان هلأن إلهكم هذنيا وحنو يمد dan yarada inaan la dardaarmo una sheego in ay kaligood ahayn oo aan la soconno deegaankina wada tagayno dhulkana wada xoreynayna insha Allah annaga idin la jirno waxa loo baahan yahay waxa waa moral niyadiina waa inay bir noqoto deegaankina cid idin xoreynayso waa sugeysaan ma jirto marka ina diyaar u ahaataan xoreynta deegaankiina si aad sharaf iyo xornimo beerihiina iyo ganacsigiina iyo xoolihiina aad ku ilaashataan kuna tacbataan waalidiintiinana xor ugu noolaadaan xogta aan hayno baad joogtaa laga qaadaa deegaankeena waana maxaa la yiraahdaa wax annagana laga arka شباب محالي هذا ماها كما سميسنو جيركو هذا بير كما سميسنو أنا جانا بونش مني وحنا هاي ده جرو أو دل إيه ديجان له عد إذن حرين السنة مالها وين أنا جا استأجنو حريصن وين كم هذا علنا يا دلني يا رب بدن وما ركتي كورنيل كو هذا كهر ما ركتي قبل كل جوجي وأنا أجن هاي أصور دبر أضيعي ayagoona waxba ilmahooda ku ogeyn reerkooda uga tagin inay joogeen deegaanka wax yaraa noo dhiman in dhabaradeyga aad sii wadaan oo deegaankiina aad xoreysataan ayaan idinkugu imid galabta inaan isku dardaarno adinkana wixii farsamo ah oo hoosna loogu sheegayo ama na looga tagayo aniga iyo siyaasiyiinta kale ee reerka أنا ديك قد بنايو أدين كانوا هذي شيء جيسان أنا أفرين تسرية بيو وأنا إذا قرب تاجنا وجيت كوجي محوي إن أنا أفر لا تك سعيد الله سعره إن شاء الله إلى هاي ما ركت أنا وأنا بلغ بنا ديجان كنا نحرية إن ديجان كنا سوق إيمانه كنا وضع حفلة ذينه كوا دعوين إن شاء الله نحرك وين تاس قول يا جوبني من رجينا يا وأنا قول سنة سان إن شاء الله ده حكت أنا هينو يا تاريخ ده أنا هينو ده قال كم جعلن هذا أنا لو كلفني لكن هذا ده قال قالنا ما لهم كل جبنا أنا قول جيب مغب مركا شباب وان كان هذا هو نوبة أيان هراء ونقول برتتجي جرني oo abaabulka aan bilaabeynay waxaan maqlay xog ah inay soo qayliyeen ay yiraahdeen reerkaas ma soo galeen dagaalka ma la hubaa marka abaabul xumo waxay noo dhibtay waa gooni laakiin dagaal xumo taariikhdana ma dhicin mana dhici doonto waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano waan idinka daba imaanaynaa haddee guul iyo gobonimo idin rajaynaya insha allah iyo niyad bira waan idin soo xoojinaynaa ragna waa idin ka horreeyaan ragna waa idin ka dambeyn doonaan waa noo hiiraan insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu amaasin bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed
sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $30 oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel $70 oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $150 oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e-dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 204 Reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo